garadka iyo odayaasha waliba aqoonyahanka ka soo jeeda tuulada Faragool iyo gudaha degmada Garadaga ayaa xaflada maanta ku qabsadeen xafiiska xisbiga mucaaradka ee wadani ku leeyahay gudaha degmada Garadaga. Waxay shaaca ka qaadeen in ay cududooda iyo codkoodaba la garab taagan yihiin xisbiga isbeddel doonka ee wadani, iyagoo kan iyo aqoonyahankani hore uga tirsanaan jiray xisbiga muxaafadka ayaa kulmiye, hase ahaatee iminka cod yar ku sheegay inay usoo digarogteen xisbiga isbeddel doonka ee wadani. Waxaana halka hadallada iska daba qaatay dhammaanba wax garadka iyo garabada dhallinyarada ee xisbiga isbeddel doonka ee wadani. waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan: suna soo digarhoonay xisbiga wadani, waxaan uga hadlaynayaa meesha qubisoogtiyada odayaasha iyada xildhibaanada iyada halka ay cududa siiyeen inaanu la siino. Waxaan taageersannahay oo aanu la soconnaa nada iyada iyo qubajoogta iyada iyo indheer garabka iyaga iyo hanjaadka iyaga iyo indhaha iyaga ayaan raacsan halkii ay noogu taliyaan. Kuwii Faragool ka yimi eeyo odayaal baan nahay oo aan Faragool baan ka soconnaa, namana metelaan baahida iyadana ma oga, baahidaana nagu kaliftay sidaa daan lahay odayada deegaanka beesha Faragool. Waxaan taageersannahay oo aan udub siinaynaa xildhibaanada iyada iyo qubajoogtayada. Waxaan ahayn xisbigii kulmiye aanu ahaan jiray, imi kale waxaan ku wareegnay xisbiga wadani, waayo maxaa yeelay xildhibaanadayadii iyo qubajoogtayadii iyo siyaasiyiintayadii halkay noogu taliyaan baan maraynaa. Iyagaana noo go'aamiyey, iyagayna noogu dhan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta anigu waxaan ku socdaa garabka dhallinyarada. Haddaanu nahay garabka dhallinyarada, waxaan ku jirnay oo ka mid ahayn xisbiga kulmiye. Markii aanu naf iyo maalba hore ugu hornay ee wax soo celina oo dambe aanu ka weynay isbeddela, waxaanu ku soo biirnay xisbiga wadani. Sidaa darteed waxaa nagu kalifay hanti doon maanaan ahayn, waayo xisbi xaakinkii baanu ku jirnay. Waxaanu uga baxnay isbeddel doon, inaanu isbeddel doon nahay. Sidaa darteed ragga yidhaahda xisbigu waa xisbi qabiil, ma aha waa xisbi qaran. Xisbi qaran inuu yahay waxaa ku cadaynaysaa maalintii kasta waagii beryaba, hadday xildhibaano tahay iyo hadday agaasimayaal tahay iyo hadday wasiire tahay, mid waliba soo casilo oo iska soo casilo dowladda ayuu ku beeraa xisbiga wadani. Sidaa darteed waxaanu ku soo dhoweynaynaa dhammaan dadweynaha reer Soomaaliland inay xisbiga xaqsoorka ilaahay ba xaqsoora, laakiin isbedel waa cusbi beryo, waagaa cusuba la baryaa waayihiisa ayna jirto dabayl caafimaad. Waxaan hormiidiyaa marinayaa dabayl caafimaad baa jirta. Wuxuu yihi ninkii hore u maarmaay soddohay berigii nala soo gelgelayay saasaanu ahay. Berigii hore hadda kulmiye qabsanaya dabaysha caafimaad waa jirtay, sidaa kale baa hawsha iga socotay. Subax baa garab cusub, subax baa xildhibaan cusub, subax baa magaalo cusub, subax baa degmo cusub. Wuxuuna xisbigan ku sifaysan yahay xisbi isbeddel doon dhaba ah, waa aqoonyahani joogaan dadka meelaha ka dhacaya tamaa waxay dhahaan xisbigu waa xisbi qabiil, xisbigu waa xisbi reer, loo kala dhow baan ugu leeyahay, loo kala dhow, loo kala dhow. Midda kale ninkii wax xudinaysaa ila hebel ha la soo qabto, wasiirku hebel ha soo qabto, halkaa tuulo heblaha la farageliyo, haddii laba ku roon yahay waa hadashaa adugu. Sidaa daraaddeed waxaad ku waayeysaa meel allaalayo meeshii taageero aad ku lahayd, war loo kala dhow, waana kulmiye reer hebel kale loo kala dhow, yaan laysaxagan. Wax walibana halkoodii heshbay ka guureen, halkan waa degmada Garadag iyo tuulooyinkeeda iyo dhammaan aqoonyahankeedii waxgaradkeeda. Horena waad u ogeydeen, haddeerna waa taa. Waxaan idin leenahay wax waliba halkoodii heshbay ka guureen, hadday Garadag meel ahaan jirtay way guurtay, kulmiyihii horena wuu isbedelay, Garadagtii horena way isbedeshay. Layskaga xisaabtami maayo, layskaga xisaabtami maayo. Cod iyo cudud iyo caqliba ah aanu u hayno xisbiga wadani. Waxa weeye dhallinyaradan iyo odayaashan iyo dadkan aad arkaysaan iyo Garadag dib waxay ku suntureed waa la garanayaa, Garadag waa la garanayaa. Waxay sariirtii kulmiye, imi kale sariirtii waa la hurgufay oo firaash cusub baa la saaray.
فراش بعلون صار مدنى عبد الرحمن محمد عبد الله عرو يحس بجو مدنى يا علكو جامين يبان وصار إس كمان أنا علبنا عقلي جبان وكو علبنا عقلي يس بدل دون دابا بان وكو علبنا جرادة وحي هاي ميله كل مية أمام دحوين السيناء حكومة دوه جامين يو لقى عس عصي إيه كبه اللوغة يلي يلي اللوغة طلعنا لهذا هادنا هراد بي هراد بيلا يوري دور دوك قيلنا si kastaba ha ahaatee waxay bulshadani taageero weyn u muujisay xisbiga isbeddeldoonka ee wadani oo hoosta ka xariiqay inaanay maalinta doorashada la hilmaami doonin codkooda ay ku kala baxayaan musharrixiinta saddexda ee u tartamaya jagada madaxtinimo ee dalka Soomaaliland tilmaamayna ka keliya ee dalka hoggaamin kara inuu yahay musharraxa jagada madaxweynenimo xisbiga isbeddeldoonka ee wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro iyo Maxamed Aadan wararka Star TV ee magaalada